ayaa ku dhintay 25 kalena way ku dhaawacmeen. Laba shil oo gaari maanta galinka hore iyo galabta ka kala dhacay magaalada Caynaba xarunta gobolka Saraar, halka shilka kalena uu ka dhacay jidka laamiga xiriiriya magaalooyinka Burca iyo Caynaba. Is-dugaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Cali Nuur Xaaji Cabdi iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba Mustafa Maxamuud Maxamed ayaa ka warbixiyay dhaawacyada iyo dhimashada shilalkaasi ka dhashay ee iyagu soo gaaray cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Waxaana sidoo kale ka xog warrameen adeegyada kala duwan ee cisbitaalku u qabtay dadkaasi dhaawaca ahi la soo gaarsiiyey. Maanta waa taariikhdu ahayd 11-kii bishii 5-aad 2022-ka Caynaba iyo agteeda waxaa ka dhacay laba shil. Labadaas shil mid waxaa soo gaaray ciidamada booliska ee gobolka Saraar, shilkaas askarta soo gaaray oo magaalada agteeda ka dhacay waxaa ku waxyeeloobay 12 askari. 12-kaa askari mid ka mid waxa uu ku dhintay isla goobtii uu shilku ka dhacay. Waxaa la keenay cisbitaalka. Intii kale waxaan dirnay oo cisbitaalka ugu rifeeral ahaan uu sameeyey 4 kiis oo ka mid a dadka askarta ay soo gaadheen dhaawacu. Intii kalena waxaa lagu shaqeeyay cisbitaalka Caynaba. Alxamdulilah, iyagoo fiican ayay cisbitaalka ka tageen, aad iyo aadna way wanaagsan yihiin. Isla maanta xilli dambe oo galabtii waxaa ka dhacay agagaarka magaalada Kirin oo Caynaba kaga beegan dhinaca galbeed shil kale oo ah gawaadhida ka mid a gawaadhida isticmaasha waddada. Gaarigaas oo sidee dad rakaaba ayaa waxaa qadar baa ku dhacay, dabeetana shil ayaa halkaa ka dhacay. Dhammaan dadkii gaarigaas aarnaa way waxyeeloobeen, waxaana dadka tirada ah wax soo gaadhay ay ahaayeen 13 qof. 13-kaa qof dhammaantoodba waxaa soo gaadhay siiyey cisbitaalka Caynaba. Saddex iyo toban kaa qof, laba ka mid a nasiib darro waxaay ku dhinteen cisbitaalka Caynaba. Qadarka Ilaahay, geerida looma baajin karo, wixii aan qaban karayna waa loo qabtay. Laakiin maadaama masaafada ay cisbitaalka iyo goobta shilku ay ku jireen xoogaaya, waxaa dhacay in iyagu xaaladooda culus tahay la keenay, laba dumarana ay sidaa halkaa ugu naf waayeen. Intii kale subaxdii waxaan dirnay oo rifeer garaynay 5 qof. 5-taa qof mooyaane bukaanada dhaawaca waxaa loogu shaqeeyey oo hawlahoodii lagu habeeyey cisbitaalka Caynaba. Iminkana xaaladoodu way degan tahay, aad iyo aadna way wanaagsan yihiin. Saaka waxaa ka dhacay halkan, shil baa ka dhacay. Taaradu markay ahayd 11-kii bishii May, saacaddu markii ay ahayd 5:00 subaxnimo. Shilkaas waxaa ku dhaawacmay 11 qof, waxaa ku gudgudubay 1 qof, waxaanu referral u sameynay 4 qof. 6 qofna waxaa lagu dabiilayaa isbitaalka Burca lagula tacaalaya, Caynaba lagula tacaalaya. 1 qof waxa laloo sheegay si markuu jirka sii socday u dhintay. Isla maanta oo gelinkii dambe ahayd waxaa dhintay, waxaa dhacay 5:00 ma galabnimo markay ahayd, waxaa dhacay gaari, waa dhacay shil gaari, wuxuu ku dhacay area Kirin. Waxaa ku dhaawacmay 13 qof, 2 qof runtu waa dumar, waa dhibasho. Waxaa kaloo aanu rafeer garaynay iminka 5 qof. Hospitaalka waxaa lagula tacaalayaa 6 qof. Si fiican ba shaqada loogu wadaa, hawshu way socotaa. Hospitaalka culays badan baa soo fulay, shaqaalo may nasanayn sidii saakay u taagan yihiin weli, laakiin way shaqadii sidii u hayaan. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad shaqaalaha cisbitaalka Caynaba, wilaa saakaha kahegan ugu jiray sidii ay u shaqayn lahaayeen. Shaqadoodii maalinlaha iyo mid dheeraada bay gudan lahaayeen. Waxaan kale oo aan ku dari lahaa, dariiqan waa dariiq dheer, shilku 2 cisho ama 3 cisho markuu naga maqnaadoba, markii 3 cisho naga maqnaado waxaa laga yaabaa maalin afraadka inuu shil yimaado.